dhammaan guddida wadada marti sharafta beesha dhaaraanka wadada tabca wareejinaysa xasan barkad sacad yuunis dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. anigoo ku hadlaya magaca beesha xasan barkad ee sacad yuunis wareejinaysa maanta qaaraanka halkaa dabadeeda ku qoran tiradiisu marka loo eego runtii maaha wax badan. Beeshu markay aragtay iyadoo ka mid a deegaanka dadka deegaanka ah ee rasmiga ah sanaag iyo waddankaba iyo tabca waxay markay aragtay dhibaatada ka taagan waxay isku dayday samaysay inay ka qayb qaadato gude iyo dabadba inay tamaruca kaga qayb qaabato halkaa ku qoran isagoo aan wax badan ahayn oo $15,000 oo dollar ah. Maanta markaa waxaynu joognaa xafladii wareejinta lacagta ay beesha ugu deeqday wadada tabca. Wadada tabca kolley dadku ma wada garanayaan oo dadkii dambe. Wadada tabca waa wadada mayl iyo xiis laasqoray xarshow waqadiriya ilaa birbira ilaa jabuuti xeebta tegaysa. Waa wado muhiima, waa wado la doonayo cid kasta oo muslima iyo cid kasta oo Soomaaliya inay ka wada qayb qaadato. Wadadaas haddii aan in yar ku noqdo waa wadadii awoowayaasha sheekh Soomaaliyeed oo ka maqan halkaa ma jiro sheekh Isxaaq, sheekh Ciise, sheekh Samaroon, sheekh Subeer, sheekh Arab, dhinac walba sheekh Ismaaciil Jabart Daarood laftiisu ma foga. Marka wadadan maaha wado, waa wado barakaysan. Ilaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa ka soo baxay, iska daacid kale oo maray. Waa wada marka waa wadada mayr iyo xiis, waa wadada tabca haddii aan dadku saa wada garanayn. Marka waxaanu leenahay cid kasta waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Beesha lafteeduna maaha markii ugu horreysay horay shakhsiyaad iyo debed iyo waxyaaba badan uga soo qayb qaateen. Haddana ma noqonayso markii horreysay tabarucaas soconayaa, waana laga shaqaynayaa wixii itaala. Waxaan odhan lahaa dadku ha ka soo dhiiradaan, ha ka soo qayb qaataan, gaar ahaan dadka dad gobabaa degana wadada iyo hareeraheeda. Dadka waxaan leenahay dadka wadada ka shaqaynaya waa bal kolley geel iyo kuma badna meesha looda iyo riyaha ku badnaaye. War yay saruurad u dhiman dadka shaqada wadaa oo hilibka hilibka xagga hilibka waxaan leenahay hilibka la ogaada oo dibiyada yaryar iyo orgida iyo sadaqadana Ilaahay baa sheegay xoolahay badisaa. Waa ogtihiin oo roobku marka hore waa dhibic, marka dambe bara noqdana biyuu noqdaa, daad buu noqdaa, dadkuu qaadaa, webiyuu noqdaa. Iskaashiga iyo gacmo isqabsiguna sidaas oo kale ayay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay markaa haddii gamcaha la isqabsado wadada inaan laga caajisin, future-kana waxaan rajaynayaa inaan sidaa lagaga hadhine aynu ka dhigno laami. Iminka waxa weeye runtii markaan arkay dhool saddexdii casradood oo baabuurtu waxay ku marayaan dhagaxa iyo qofka dherarkiisu isleeg yihiin, aad iyo aad baan uga daqmaday. Dhammaanna beeshu waa sababaha ay uga soo qaadatay gurmadka, gurmadkuna waa soconayaa. Waxaan leeyahay waa wadaynaa, kharashkana waa wareejinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaanu wareejinaynaa cadadkii yaraa ee ay beesha xasan barkad sacad yuunis ugu talagashay qaaraanka wadada tabca. Anigu wadada tabca waxaan idhaahdaa wadada mayr iyo xiis iyo rugay laasqoray xarshow, marka wadada tabca berberan beel kasta. Hadda qaaraanka waxaa ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida wadada tabca jaamac xildhibaan jaamac Jibriil Jaabac jaamac lacagtaas waxa weeye kasoo qabaad